aqalka dowladda hoose xamar ayuu gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed kula kulmay qaar ka mid ah culimooyinka soomaaliyeed oo ka kala socday 17 degmo ee gobolka banaadir isagoo kala hadlay in culimooyinka reer muqdisho ay qaataan doorkooda ku aadan wacyigelinta iyo la dagaalanka xagjirnimada lagu dhibaateynayo umada soomaaliyeed aan waxba galabsan sheekh cali maxamuud sheekh cali dheere oo ah agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda soomaaliya ayaa sheegay in culimooyinka soomaaliyeed ay diyaar u yihiin la shaqaynta maamulka gobolka iyo laamaha amniga haddii la soo celiyo wada shaqayn fikrad umadda soomaali wax taraysa gaar ahaan gobolkan kor u soo qaadaysa waa fikrad la isku raaci karo wax tar ah culimada haybadeeda iyo wadanka haybadiisa la soo celinaysa marka waa ku mahadsan yahay gobolka arrintan uu sameeyey waana lagula shaqeeyaa innagu haddii aynu nahay arrimaha diinta anoo magaca culimada diinkaba ku hadlaya culimada diinka magacooda anoo ku hadlaya waxaan leenahay guddoomiye waa ku garab taaganahay waana kugula shaqaynaynaa wixii ummaddan maslaxadeeda u eh gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed ayaa howlka aqalka dowladda hoose xamar kula hadlay culimoodiinka imise qof walba inta joogta saameynaysaa culimada gaar ahaan imise idinkii saameynaysaa sababtoo hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun soo ma kan aqoonta lahoo wax yaqaano oo diinta yaqaano iyo kan aqoon ma isku mid baa isku mid maaha qofka sheegi karo ababin karo kor u hadli karo ku dhiiran karo haddana og wax kastoo gaaro ilaahay hortii wax u yaalla ka warhayo hadduu ka aamuso kan aan ogeyn ka war muxuu qaban karaa culimmada iyo macalimiinta halkan isugu timid wax badan oo dardaarana dadkii lahaa waa idinka dadka dadka waaniya ababiya tarbiyeeya waa idinka laakiin maanta waxaa timid nidaam cusub oo u baahan la dagaalan afkaar diineed in aan sameyno waana inaan isku kaashanaa degmo walba aad ka socotaan ee gobolka banaadir waxaan hubaa maalin walbo dhib oo ay qolada geystaan ayaa mid un soo wajaho waan wada xasuusanaa 14 Oktoobar dhibtii nagu dhacday waan ognahay guri walba inay gelgishay jawaabta aan ka bixinayna midda ugu wanaagsan ee laga bixiyo waa midda diiniga ee loo diyaargaroobaa sida lagula dagaalami lahaa afkaarta duqa magaalada muqdisho mudane taabid cabdi maxamed ayaa ku bogaadiyey culimoodiinka uu la kulmay inay cabsi la'aan uga dhiidhiyaan la dagaalanka dadka ka been sheegaya diinta islaamka maxaana aamusinaya baqdinta qofka gelaysa maxay tahay qofka dariiqa ilaahay ku taagnaa ee waxa ugu khayrka badnaa bulshada barayay og xasanaadka ilaahay agtii u yaallo haddii uu ka hadlo oo uu u diyaar garoobo inuu istaago degmadaas inuu ka samato bixiye dhibka uu ku jiro oo qofkaas isagoo intaa wada dhibka uu ku gaaro imisa wanaag ayaa ilaahay agtii u yaalla inaan bulshadeenna maanta kadib u istaagno inaan si dhaba uga baraarujino afkaartan qaldan ee lagu luminayo oo aan qayb ka qaadano qofka afkaartaas qaldan qofka wada qofka inta ka diga ama hay-adaha amniga u sheego ummaddaas waxa uu ka badbaadiyay xasanaadka ay leedahay intay la'egta Nuur Saciid Taliil Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho